diyaarada ee ciigaala magaalada Hargeysa waxaa si ballaaran lagu soo dhaweeyay siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadda kala dambeeyay ee Soomaaliland. Cali Maxamed Waran Cadde run ahaantiina waa gudmada waaweyn tirarka ugu waaweyn ee ku taagan tahay Soomaaliland. Maantana ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliland soo dhaweey baan ku leenay Cali Maxamed Waran Cadde. Cali Maxamed Waran Cadde oo ah tiirarka ugu waaweyn ee Soomaaliland marka la eego dib u dhiskeedii 1991-kii wixii ka dambeeyay. Waxaanu soo dhaweynaynaa Cali Maxamed Waran Cadde oo qiimo badan ku leh Soomaaliland, aan aynan u sheegin cid ee la yaqaano. Soo dhawow. Ka bacdina Cali Maxamed Waran Cadde wuxuu ka hadlay safarkiisa, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday xaaladda dalka iyo gaar ahaan xaaladda ceelof weyn ee beel uu ku direen. Iqaayaha badan aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay anigu imika muddo dheer maqnaa oo dhowr waddano dunida soo maray oo jaaliyadaha Soomaaliland ee dabadaha soo maray, hadday tahay Ingiriiska, Australia, Imaaraadka, Ethiopia iyo meelo kale. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan galabta kusoo nabad gab noqonay. Talabaad, waxaan aad iyo aad uga xumahay sida muxuu ahaay raggii iga horreeyay ay sheegeen intii aan maqnaa waxoogaa yaroo qardoofooyin inay jirjireen. Waxyaabahaasuna runtii waa waxyaabaha halista ku ah jiritaanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliland. Marka waxaan runtii halkan maanta oo jeclaan uga baaqo Soomaaliland waxay kusoo caanamaashay oo kusoo nabad gashay isu talaasul iyo isjacayl iyo muxuu ahaaye in laysu dabciyo udunta ama shacalatil mucaawiye. Taa waxaan leeyahay reer Soomaaliland ugu baaqayaa inay halkoodii hore iyo wadajirkoodii ay muxuu ahaaye ku adkaystaan oo aan duufaanada dabaylaha ee khaasaan aynu ka dhaxalay doorashadii u dambeysay aanay ruxin shacabka reer Soomaaliland ee waddada dheer ee qarfaha soo maray, maantana urinayana cawdii horumarka iyo dowladnimada. Runtii intii aan dabadaha marayay saddex qolaan aad ula yaabay waxay ahaayeen siyaasi calaysan oo bulshadii dhexgalay iyo beelihii muxuu ahaayey suldaan. Haddii eebahay ku run yahay aada mooddo inuu siyaasaddii ku milmay iyo qurbajoog qabiili noqday oo runtii jaah wareeray oo iyaga oo dowladaha dunida ka haysta muxuu ahaayey nolol iyo waxbarasho iyo amni, haddana in Soomaaliland gudaheeda balaaya ka dhacdo oo dadku beela u kala baxo oo laysqabsado inta badan ku foogan ayaan indhaha dusha kaga hayay intii aan maqnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa in Ilaahay kuwaana soo hadeeyo, ummadda reer Soomaalilandna wadajirkoodii iyo wanaagoodii ay halkoodii ka wadaan, waayo dowladnimo iyo qabyaalid meel ma wada galaan, siyaasad qabiil iyo siyaasad dowladnimona meel ma wada galaan, siyaasi qabiili ah iyo siyaasi qarandoonina meel ma wada galaan. Siyaasiyiintana waxaan ugu baaqayaa inay ka baxaan qabyaaladda iyo reeraha dhexdooda ay jahwareeriyeen oo siyaasaddii lagu ogaa ee ay kowdu ahaayeen ama ay qofka ka ahaayeen inay u madax bannaanaadaan oy u soo muxuu ahaaye tafaxaytaan, laakiin ay ka daayaan dibindaabiyada ay kula meeraysanayaan beelaha iyo muxuu ahaayey ummadda reer Soomaaliland. Waxaan u rajaynayaa muxuu ahaayey waan aad iyo aad ugu faraxsanahay dagaaladii ka dhacay ceelof weyn iyo agaaraheeda in Soomaaliland hadday tahay madaxweynaheeda iyo shacabkeeda iyo culimadeeda iyo waxgaradkoodaba si weyn loogu gurmaday, oo aan rajo weyn ka qabo in iyaduna ay si wanaagsan ku soo dhammaan doonto, waayo madax meel la salaaxaa oo ka dambaysa ma jirto. Kriimkii iyo akhyaartii reer Soomaaliland iyo madaxdeedaba halka isugu tegey, iyagana waxaan ugu ducayn Ilaahay wanaagga waafajiyo. Waxaan u soo jeedinayaa inay aqbalaan waa tii ugu dambeysay, ama habaar iyo balaaya looga imanayaa iyo gurcas, ama waxa looga imanayaa duco. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.